وفدي او هوغامينيه سلطان كبيشه رير حاجي سليبان سلطان موليد شيخ جامع ونا كو ويليي كورنيل عبد الدير او قيب كا سراكيش عيدان كخوغ دلكه مالمي لا سو دافاي كوسغنا ديغانا بدن او كاترسن غوبلكا غلغدود ايا غاري دغمده غودن لبا غوبلكا غلغدود maamulka degmada gudin labe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa ku soo dhaweeyay degmada gudin labe waxaana intaas ka dib wafdiga uu hoggaaminayay suldaanka la geeyay goob ay ku sugnayeen 200 askari oo loogu talagalay inay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan ururka al-shabaab ee ku sugan deegaanada badan oo ka tirsan galgaduud gudoomiyaha degmada gudin labe Cabdiire Macalin Qase oo goobta ka hadlayay ayaa horeen soo dhaweeyay wafdiga waxa uu naga warbixiyay ciidamada dadka deegaanka ee loo diyaariyay inay la dagaalamaan al-shabaab waxa maanta soo gaaray oo noo yimid saraakiisha loogu talagalay aagga hore ee loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanka galmudug iyo suldaanka ayaa nooga yimid aagga hore waxaan rabnaa inaan ku wareejino haddii Alla idmo ciidanka meesha fadhiya oo tirsigoodu yahay 200 oo ciidan ah loogu talagalay in loo qaado aag hore deegaanada cadawgu haysta rabo in lagu xoreeyo degmada Godin Labe face-ka hore waxay uga qayb galeysaa hadii Alla idmo ciidankan aad u jeedaan meesha fadhiya oo tirsigooduna yahay 200 oo qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamadan iyo waxgaradka degmada oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin in la dagaalamaan al-shabaab oo badda xarar dheere ila intii ka dhaxayda mareer gur intaas ka dhaxaydo jiidaas ku aadan dadkii joogay oo reex Haaji Saleeban ahaa xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii waa la wada iqyaartii iqyaarunaaska aheed oo adinkoo kale aheedna ay ceelbuur ku xareysan yihiin xare agool meel la yiraaho in lasoo furto ay u baahan yihiin horta intaasaan joogay xabad waan arkahayay dagaal waan arkahayay ninkii malageyskalana dhinta nin walba waa dhimayda hays dhihin waxaan u sheegahay dhalinyarada meesha joogta ciidanka meesha jooga nin walba waa dhimayda haysleen maanta malagaagu galo aad dhimayda ka hor iman maysid intaas waa sidaas waxaan u hadlayaa waxaan diyaar u nahay oo aan raadinaynaa oon maanta jannadoon u nahay cadawgana soo degay qabiil uma socono waanu kalena uma socono waxaan u soconnaa jaahileyntaas meesha hala keenay oo yiri wanaag kii ka sugayow shabaab waada ku arkay wejiga kii qarsanayow wallaan lagugu dayna wacad iyo ballanimo ay cirshaan kumana weecdaan dadku weligiis waa soo joogi jirnay dagaalo badanaan soo marnay waxbaan garanaa dad soo gubtay baan nahay dad maanta la baranaayo ma ihin waxaana ku kala yaqaan duco waxaana ku kala yaqaan dagaal waxaana ku kala yaqaan madaxda iyo majaa dadku waa dad soo joogi jiray ee dad maanta la bartay maaha intaan hadduu rubac kaco labada rubac oo kalaa nagu feero rubaca kale oo ka daba yimaada nagu feero anoo marka afartaas qodob uga baxaya waxaan uga gudbahayaa khabdi wax loola jeedo cadowgana la iskaga dhacso madaxna leh masa loo laabtana leh odayaal muquno ogolna leh aan lahaanu dhibaan cabdi takiya faarax oo ka mid a baarlamaanka galmudug oo goobta ka hadla ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeyay aysan macquul ahayn in al-shabaab ay kasii arrimiyaan deegaano ka tirsan gobolka galgaduud isla markaana ciidamadan ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka al-shabaab maanta waxaad u jeeddaan oo indhihiina ugu jeeddaan in dadkii iyo deegaanadii aad ka soo jeeddeen la dhacayo dadkii la laynayo hantidii la gubayo ceelashii la aasayo hooyooyinkii la qafaalayo gabdhihii la qafaalayo qof loo aaba yeelayaa inaysan jirin dadka waxaa samaynayaa markii hore beene dadka u sheegi jireen dad taar gadahan wadanaa wax gaar ahan diinaan wadnaa shareecan wax ku dhacayna sharaqadii iyo waxay sheegayeen salkoodii waa aragtay waxaa kale waajib naga saaran yahay dadka maatada oo la qaxinaayo oo ceesha laga duugayo oo la baabi'inayo xoolahooda la dhacayo la qafaalayo yaana yay sugayaanoo intaanaan ahayn inay difaacaan ilaahay ayaa waajib nooga dhigay inaan inta xoog geli ay dadka difaacdo waxaan ka rajaynaynaa inaad si sharaf leh u gudataan waajibkiina talayaashiina la shaqaydaan magac diineed iyo mid dadnimada aad soo hoydaan oo nimankaas khawaarijta oo dadka iyo deegaanka iyo diinta ku soo duulay oo awal la moodayay inay wax u dambeeyaan hadda se la ogaaday salkood inay tahay wax aan waxba reebayn haba yaraatee
كورنيل عبد الدير او كيف كا وفد جامعي سلطان موليد او غوطه كهله يا شيخ ان ciidamadan ay yihiin ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka dhanka al shabaab isla markaana ay muhiim tahay in deegaanada ka tirsan gobolka galgaduud laga xoreeyo xubnaha ka tirsan ururka al shabaab oo wixii beenta dadka loo sheegay jir qofka saas leedahay in lagu sheega ragii ka dhidhiya horta hayde marka waa ku maasantiin gurmadkaas koobaad marka rabaad waxaan rabanaa idin sheego anagu waxaan ka nimid jiidda hore dagaalka horta dadkii reexaaji oo deegaamadan intii hore dhammaantood difaac hore jira aniga suldaanka waxaan loo soo idmaday inaan reer godin laba ciidanka kale soo wareegno saasaan jiidda hore ugu nimid saraakiishii aan kaga wadnaa fariin ayagaa noo soo idmaday inaan la soo wareegno maadaama guddoomiyaha iyo xildhibaanka yidhaahdeen ciidan aada u tiro badan oo aada u hubaysan ayaa jooga oo u baahan inay wax ka dulleeyaan dulliga meeshan jooga waxaana ka kiciyaan barkadahooda iyo ceelashooda iyo waxay qabsadeen iyo waxay dhaceen inay la soo furtaan waxaan rabaa dhammaanteen diyaar waxaan u nahay inaan jihaadkan ka qayb qaadanno saa ogtihiinba ceel ma dhaafin barkad ma dhaafin ri ma dhaafin hal ma dhaafin qofna ma dhaafin wax lagu ismiyo dadka muslimiinta waxaa la yidhaha dunyada ka jira gaalada la nool muslimiin waa dad ruinge la yidhaaha oo ilmaha caloosha looga soo ridayo oo qalbe beerma la yidhaha la nool kuwaas xataa waa ka sii ugu dambeyn suldaanka beesha reer xaaji saleebaan suldaan mawliid sheekh jaamac oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay arrinku meesha u maray waa meel xasaasiya walaalayaal naf dambana ma jirto cadowguna sidaa dareemaysaan ragga looga aqoonta badan saraakiisha markii hadlahaya waxay yidhahdeen waa niman haddaa la kula qasab baa lagu dagaalgelin lahayaa in yar injo aw haysato weeye sidaas daraaddeed mid la mid ah in reer xaaji saleebaan si gaara loo taargasado oo ceesha laga gubo oo isgaarsiinta laga gubo oo la qaxiyo oo itoobiya ay qax ku galaan ayada ruuxooda waxaan aaminsanahay boqolkiiba siddeetan in annagana lagu soo qaatay qandaraasna lagu soo qaatay balaayo bixinaysa ma naqaan waa ogaan doonaa lakiin ciddii bixinaysee ha la qaxiyo waa qaadan weyn saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano hoostaga degmada baxdo ayaa dhowr deegaan waxay ka sameeyeen kacdoon ka dhana al-shabaab waxa ayna dhiirigeliyeen ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan qaar ka mida deegaanada gobolka galgaduud haashim cumar xasan raadiyaha iyo tv-ga shabeelle cadaado ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed